waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda amniga galmudug qabanqaabada iyo agaasinka kulankan muhiimka ah ee looga hadlayo amniga guud ee galmudug. aad iyo aad mahadsan tihiin. hoggaanka wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradda dhammaantiin, sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha hay-adaha kala duwan ee kasoo qaybgalay shirkan. waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan inkaga bogaadiyo inkagana mahadceliyo sida aad u gudataan howlihiinna waajibaadkiina u gudataan oo aad ugu adeegtaan dadkiina iyo dalkiina iyo dowladnimadiina. aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. ciidamada walaalaha ka joogaan hadda AMISOM ay ka joogaan walaalaha Jabuuti, dhammaan runtii waxaa la soo maray ama dalka laga soo gudbiyey xaalado adag oo aad waajibaadkiina ku soo gudateen duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan. ammaan iyo bogaadin baan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkaba u soo jeedinayaa. sidii la xusay, amni nolosha bini aadamka waxa ugu muhiimsan waa amni. haddii dhanq walba laga eego, dhanq walba oo laga eego, haddii aan amni jirin wax ma amni sugnayn. waxa kale oo la sheegan karo ama wax kale oo la qaban karaahi macno ma samaynaya. wax walba amniga u horeeya oo la qabto. runtii amnigu waa fiican yahay, dhibaatooyin dhaca lama weynayo, way jirayaan, laakiin dhibaatada see loola tacaalay, see loo maareeyey, see loo wajahay, taasaa muhiim. dhib uu dhacayo waa in sida ugu habboon wax looga qabtaa. dembi kastana oo dhacana uu helo uu laga daba tago ama uu helo jawaabtiisa. marka horena inuusan dhicinba lagu dadaalo, inuusan dhicin, isku day kasta in laga hortago. dembigu sidiisaba waa labo, waa in aanu dhicin oo laga hortago, iyo hadduu dhaco inuu helo ama maro waajibkiisa sharciga uu maro. marka amniga laga hadlayo, waxaa in badan dadka kusoo dhacaysa ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan. amniga waxa ugu muhiimsan ee amni lagu sugaahay waa garsoor. qof kasta oo ama gacan amni dare isugu daya ama afka amni dare isugu daya ama dhaqaalo amni dare isugu daya, nooc kasta uu yahay, waxaa meesha lagu amaal mariyo waa garsoonka. ilaahay fadligiis, hay-adaha garsoorka galmudug way dhammaystiran yihiin. hal degmo ama meel muhiim ah oo aanu garsoor ka howlgelin galmudug ka mid maaha. waa shaqeeyaa garsoorka, laakiin waxaan leenahay shaqadiina dardar geliya. sidoo kale sidii guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu xusay, garsoorku wuxuu hayaa cadaaladdii iyo inuu xukumo ama la maal mariyo dembi kasta oo dhaca.
لكن جعانتا جرسوركو وهيئتها أمنية وهو الرئيو عيداً كبوليسك جرسوركو جعمو ليه جعميسو وهيئتها أمنية وحن ربنا سيدا حدا باللغا هاللي شركان إروسي أن أدو كرفوغ إرو قبصومو سي لو أغادو هالك وحي لوغا هاللي يمهيمة دي أمنيق ورها إيا ودا شاقين تاهيدها أمنيق إيا قرصوركا سيدا يو شاقين ساي يمهيشي قابس كجيرو كم مرول با إيادو لحسابتان كو سي چوكتا او جيري دون او شاقوين كو أيسي دردارا كو سعود دونان حدنا شركان أو كلي او سوالة بدان لسكو ويديو او كيساس دعاي اما دنبية دعاي اما فرال دعاي حقين مرين حقين كون دنبية سيال الله حكومي سيال الله سو قبطي سؤال اللي اسكو ويديو انو سي اسكو حق حق تأسول دو ايا ايا اولي عدونا سارة دعام جانو حانسي دونا داركشن وقتي اسكو دو اني قبطو ايا دو كاشان ايساها ايداها كسورك ولا حالي ليسا مروال با محكمة السارة يو مسؤوليتا هذا قرصور خبوص الرئيس ودكو وليبا حدا ووقت الدنبية دا اما بين أمورك اما بلايا الشيك وانتي هربا كبادية ودكو دالكو دورشو كجرا مركا دورشا دا حيابحكا لقسام ايوه وقتك كلا دورشا دا حلية دا واكلا دوانتا doorashadu inay amnigu si guud in loo sugo sax tahay ka sokow waxa ku dhax jira ama ka dhax soconaya mar walba dambiyo ay wadaan dhagar qabayaal oo noocyo kala duwan ah ka waxay u baahan tahay feejignaan iyo la xisaabtan iyo u kulgalid iyo runtii soo jeed badan in loo sameeyo waxaan rabaa lamaan dadho mar labaad oo kuma santihiin habsami socodka hawlaha amniga iyo garsoorka waxa kaliya hon ku celiina waxay tahay halka dadaalka in laga sii dhaqaajiyo la dardar galiyo aad iyo aad waqtiga doorashadana xil gaar leh saaro mar labaad wasaaradda amniga waa u mahadcelinayna iyo dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka iyo madaxda ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka waa shirku waa idiin furan yahay hawsha noo socoto gobol gobol degmo degmo deegaan deegaan sidii lagu talagalay mid walba ha loo dul istaago aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan.